وفد هوغامينه غودوميها كهورتاغا هافوينكا دبيعيغا iyo kaajka raashinka mudana Faisal Cali Sheikh oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley maamulka Togwa Jaale iyo masuuliyiin ka socotay hay'adda bisha cas ayaa kormeer ku soo maray mashruuc loo asteeyay in laga beero kaajka raashinka qaranka oo wax soo saarka ugu ballaaran ee dalka halkaas uu ka soo baxo mashruucan cusub ee loo asteeyay wax soo saarka ayaa gaaraya 1500 oo saacadood oo isugu jira wax beeris iyo dhulbanayn cusub mas'uuliyiinta halkaas ka hadashayna waxa hadaladoodii ay halkaas ka soo jeediyeen kamid ahaa in aynu bankii wataale ka bilowno mashruuc beeris oo runtii aad iyo aad u ballaaran dalkana runtii wax weyn maalintii shaqada aan imid dadkii aan la kulmay ee ugu horeeyay xafiiskaas oo xafiiska Red Crescent iyo Red Cross oo runtii suwan codsigii horeeyay ugu gudanay waxaad maskaxdeeda wax ka guuxaysay inaynu kaad qaran runtii kaad qaran inaynu helo seven ku sameyn karnaa runtii hormood waxay nooga ah hawsha qaranka oo inoogu qaabilsan waa wasaaradda beeraha anagoo u marayna nidaamkii wasaaradda beeraha anagoo u marayna in aan horta marka hore helo macaawino aan ku qodi karno dhulkii maadaama siyaasadii madaxweynuhu ay noqotay in beeraha la tixgeliyo annaguna aanu nahay kaydkii qaranka oo ta wasaaradda beeraha ka soo go'day iyo tan kalaba runtii cidda ay ku soo hoyan doonta ay tahay hay'adan runtii ay tahay hay'adda Red Crescent iyo Red Cross oo naga aqbalay gacan qabtaan oo ay kharashkii saacadaha 1500 ee saacadooda inay bixiyaan aad iyo aad iyo aad baan runtii marka hore ayaan ugu mahadcelinayaa oo aanan kuma dhiiraneen ba hawl kale haddii aanay runtii aanay toodi dhinacooda aanay ka suurtagelin mashruucan halkan ka socda ee uu sida qiimaha badan la loo wado iyo tacabka badan la geliyey wuxuu ka mid yahay siyaasaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu nagu hoggaaminayay annagu gobol ahaanna waxaa sharaf noo ah in gobolkaygu yahay gobolka ugu mudan ee ka faa'iideysanaya xagga beeraha marka runtii waan soo dhaweynaynaa mashaariicda laga qabanayo xagga beeraha si aad u jeedaan banka maanta wajaalaynu joogno haddii wax soo saar dhaba laga sameeyo Soomaaliland gabigeeda banka laftiisa ayaa ku filanaya meel kaleba wax looga dooni maayo nooc kasta oo khudaara nooc kasta bini'aadamku quuto nooc u doonaba ha noqdee uu ka baxaya goobtan aan joogno waa goobaha loogu talagalay sanadkan maanta in dalagyada kala duwan ee dalka loo soo saaro eeryadan aan imiga joogno waa eeryadii ay fulinaysay hay'adda gurmadka abaaruhu ay fulinayeen waa ilaa 1500 oo saacadood oo inay wax soo saar ka soo saarto 1500 oo saacadood oo ururka bisha cas ugu deeqay hay'adda maadaama hay'adaha aan wada shaqaynta tooska leenahay ay tahay project we know that there is a real challenge with food security in Somaliland and I think this government initiative to try and address some of the root causes and provide a stock that will support people who are vulnerable is a very important project Xamil Hussein Chama Star TV Hargeysa